Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay khasaaraha ka dhashay weeraro ka kala dhacay degmada Kaxda iyo deegaanka Dar es Salaam ee duuleedka magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Fataax Aadan Xasan ayaa sheegay in saldhigga degmada Kaxda dhacdadii ka dhacday ay sababtay burburka gawaari halkaasi ka ag dhowaa iyo qaybo ka mid ah saldhigga oo ay waxyeelo soo gaartay. Dhinaca kale afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay iyana dhacdo ka dhacday deegaanka Dar es Salaam ee duuleedka magaalada Muqdisho oo iyana halkaasi oo uu faahfaahin ka bixiyey wixii ka dhacay halkaasi. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo berbiryaan danba wadeeyey horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo wadooyinka oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda horumarka iyo dhismooyinka ay sameynayaan. Kooxaha nabadiidkan waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha la isku saaray. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa la sii baxsanayay kooxaha nabadiidka ilaa gobolka Shabeelada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir oo ilaa hadda geesiyaasha booliska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daaru Salaam oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daaru Salaam. Waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo rayda oo gaaraya ilaa 16 qof oo dhaawaca. Waxaa u xanuun badan Ilaahay ha u naxariistee laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janahas iyo gacanka xaq daran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeelowey ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Shamis Cabdi Geethi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.